dhibaato jirta waxa weeye hudheelkan imko kale waxaan hubaa inay biyuhuna ku adkaan doonaan, layrkuna ku adkaan doono, waddaduna ku adkaan doonto. Waa in tadeesi hayshe magalan sahay shirka infrastructureka iyo basic service. Wasiirka daaqina waxaan leeyahay wasiir ee magaaladii waxaa qaatay dadkii oramada dawarsanayay waddooyinkii ka mari ka weyn, masaajida ka gari ka weyn, gidaarada bay ku dhalayaan. Adiga saa inoo dhaama ilaahay ku dhaliya. Saa inoo dhaama, saa dhaama. Saa inoo dhaama. Meel la maran bi jirtaa yar. Iyagoo is-xambaarsan, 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 is-xambaarsan. Ama qodobba Faysal Cali. Horta marka ugu horeysa, innaguba Itoobiya oo dhulka oramadu ay joogtay dadkeennu way joogaano markaad boole airporti aad disababa joogto meelaad reer somalilan iyo nin af soomaali ku hadla ayaad ka marta lama arko. Laakiin qodobka waynu kula ogolnahay, waynu iska nidaaminayna, haddii jeebna gacanta waan ku haynaa. Magaaladana waxaan fajeynaynaa hudheelkana biyuhu mushkilad kuma noqon doonaano. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa biyo ballaadhintii Hargeysa oo aan islaynaa hadda boqolkiiba kontan way dhowdhow tahay in infrastructure-keedii pipelines-keedii la dhigayo oo ay ka soo dhammaatay ilaa iyo maxaan ku dhahday geed deble xagga waddooyinkana Faysal waa bajaare dee laamigu adigu kugu south poolaayo miyaana taa ka soo marin laamiga hudheelka yimaada adigu kugu xafiiskaagu ku soo aftarmaaye miyaana taa ka soo marin inta ka dhimanna waynu hagaajin doonaa hadda la idhaahdo insha allahu bismillaahi alkariim